daawadaya kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada warwixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kalaba adeegaha inood ka daawanaysaan tv-ga caalamiga ee star tv xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada hargeysa warkana waxa uu diyaaran oo hodan isxaaq jibriila qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah Allaha u naxariistay hal qof ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay waddada u dhaxaysa Dile iyo Boorama. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo ka qayb galay sanad guurada 32-aad ee aasaaska ciidamada booliska Soomaaliland. Waxaa magaalada Boorama si weyn loogu soo dhaweeyay musharaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaridka ee wadani. Dalka South Africana waxaa ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeeda musuqmaasuqa galay xafiiska madaxweynaha dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn. Haatana u diyaar galooba warkiyo faahfaahsan, balse marka hore qadar xayeysiisa.